مدحوين كوين كاسما اللان عبد الرحمن سيلي يا وحا وكا هذي أهمية دا هاي لا دا هاي كو هذا الكاف كاسما لغا سيدا وور بيحن تاني مقالة دا هرقيسي نوغا صدري وري هاي غا فيصل كعان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيلعي قابين كي حالة سوالة كلا قيب غلي حفلة دلوغو سودو وريار دي وحبو صوبرة تاي ودامو دا چاركا غارة هم ودن كي توبي باسي رو تردو دو ايدامت كو دو تنهار دي او كولي دا كلا دمان كو صوبرة تاي دل كي توبي ايام دحمن كوية كا سومال لان وحاو كوا مالي دو ايار دي دا سومال لان وطلان ودامو دا ديبت دا يوي وكو وحو يوي وكو وحو برتا دل كا قده سا يسوغو مدحمن كوية كا سومال لان سيادة اسود وريي قيمها فا سومال وولي هاي سيدو كلا aad ugu nuxnuxsadayta iyo in afka Soomaaliga tayo loo yeelo madaxweyne kuxigeenka Soomaaliland ayaa waxa uu si aad ah ugu dheeraaday imaha afka hooyo ee Soomaaligu u leeyahay isagoo kala tartaarmay ardayda inayna afka hooyo ayna ku dhex tari afafka gaarka loo leeyahay sida afka carabiga iyo ingiriisiga oo aad mooddo buuri in aad ay ugu badan yihiin markay dhalinyarta Soomaalidu ay wada sheekaysanayaan hadalladii madaxweyne kuxigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Siilici waxa ka mid ahaa in intana qoryahana oo weliba ayna qoryahankii ku dhex tababartay shaqaalaha dowladda iyadoo ka horaan mooday ayaa qoryahan guudan moodayo sidii marka hore cabdilaa u dhigay jaamciintii Soomaaliland oo isku dhalo group isoo abaabulan moodayay laakiinse aakhirkii maxay noqotay in shaqaalihii dowladda ee maartay sifil service institute uu diray majority-giisii أما ده مرة وده تيم هم مرة اليوم تحسوا ترى في حد وين بي لا طاي وحويان ومعدي دورتها رفومي لا أنا لك هو سنة يا مان مركب مدير حركة قوانين أنا ده وانا وحكم منها إن سفر سيرفيس رفوم كحكم منها شو ده شريعة سو إنك إنك يا كذا الشيء كحكم منها مركب أقوم تكرر لو قادي جامعة لي ده وحكم منها هنا إلا كرو قادو مارتي طيادة شقلا تاسين وحي مرحبا قود هانتين نوك بقو حصوب بحتو إنو ديو سكير بليق باشا إنو تارو تكمل في عشا بتوفا يسوب أي واحد تري وحي أبا اللي نو إنه اللي نوري اللي اللي جاي وحي دبوكت علينا هاي مدى بعد علينا هاي وانا قادنا كمين بخال لقى في عمي تمرو تري وكمين دعم قرع على قريوين مكا وحي مودا شقلا dad kana jaanib ku cibaado saar cibaado cibaado sene diinta oo cibaado asraad iyo xubaha ilaano ay shaqo ilaaliyaan inuu wax muuta shaqo qiimo badan nama soo saartin qof waa ska safsan fareer saacad iyo shaqo saacad shaqo u dhaqaya marka bilaal waxaan u baahanahay inaan commitment ya bilaahu commitment ka team kasto oo meel jooga haduu commitment wada yahay oo hawsha commitment ku yahay wax ma sii kara wax waa jikara laakiin sababta commitment ku jirin waxa way wax badan ma hagaayaan marka waa sax aqoontii iyo halka taala in dibad loo doonta ma haboona waxaa loo baahan yahay in anagunaan aqoontii halka taaleen xukuumadda adeegsato idinkuna covid mankii caayn kaas ahaa ee u xilinii dirayay fulinaya noqotaan waxaan markhaati ka hayay oo dee wixii jireen isku sheeg weyaan boqolaal hay-adood baa samaynaa boqolaal istuushe baa la sameeyaa waxba ma la sameeyaa waxaad moodaa in istuushe kaa ma hay-adaba kala sameeyo lixda bilood hore baa la dayo bir bir oo akhiya badan ayuu marka dad waxa mudan uu yar iska baal la iska roobay hadda lacagta yar bashal iska qaadan mushaar la qaadanayo oo qofkii bilaan kubin markii uu ku soo galay bad mudan horoos motifishkeen uu horoos cunin marka waxa weyn midna way jirtaa walaba dal la dafir maayo aqoonta wax mudawliina wax ku yar fadhiyaan aqoonta ay wax ku yar fadhiyaan yeey wali mudan sidee dalkan burbur baa ku dhacay dhismeed uu bilownay burbur ku dhacay dhismeed ma hayno bilaabayna waqtiga waxba loo baahnaa allah ma haristay oo gaamiyay ciyaal madaxweynaha inta la haystay oo ciyaal leeyeen iyo marani loo keeno leeyeen ninka ma faarab iyo ingiriis iyo qaano cayn karo wax qorba leeyeen waran oo in faarab iyo ingiriis ku aadmo rabna in ciidan galakaad ma rabaa guranu